souvenir stand. There are many things to choose from, but her best friend found the prettiest handkerchief, a handkerchief of pale pink linen decorated with tiny maple leaves and cherry blossoms. And she gave it to Suki. She said, "This will help you remember our day." Now it was time for school. I took Suki over me one last time and took a picture of Mary, Yumi, and Suki together by the front steps. Then, as she walked, the three sisters made their way down to their block to their school. Mary and Yumi stayed several places. Assalamu alaikum guys. So the weather manta waxan soo binaynaa a morning routine oo ku saabsan yahay manta videogeyga. Salaad ya iga tagtay 6:30 aan soo kacsan ee tusay saacadda. Marka insha Allah hadana darashadan furaaya banaankan fiiriye markan tukada ka bacdi. Banaanka waa iftiin buuxoogay qoraxdu way soo baxday. Laakiin marka soo kacday iska tukaa lagu dhahay so anytime aan soo kacay maadaama ma aqaan alarmka afaan ka dhiga anaga sometimes hadda u barat waqtiga jirkaada la qabsana waa soo kici jiray but maybe I was too tired today marka qoraxdu kaas ma jeedina way soo bixi rabtaa almost right there somewhere hadduu ku celinay marka waan tukanayaa fiiriyoogana wataas you see right there building out there and so I can see the sky easily. Inshallah. Marka, ma fiiri wuxuu ku saabsan yahay morning routine-ki oo ilmihi maadaama guriga ay joogaan oo iskool lahayn. Marka salaada hadda tukana fajirka iska bixinaya ilaa noo aqbalo. Waan ku soo qaatay fiiriyooga sidii maxay aheeto inaan aamuso waayo salaada la tukana, okay? Let's be quiet for a second. Marka hadda waa dhameeyay marka subaxdii waxaan ahay dadka markay soo kacaan maxay aheeto ma arkino aan shaaxa ma cabi ani ama qaxwo ma cabi unless ma mar once in a while iga tusta ma ogiye marka subaxdii mastel waxaan ahay dadka oo labada lasoo tooso marka labada lasoo tooso marka liinta ay caawiso biyo yar biyo badana ma cabi marna biyo yar caba inta hadda koob ku jirta camal oo yariso biyo cada iska caba morningkii reere biyo ma iheto biyo aanasta been ma sheegooyi biyo badan daa cabayo xataa wax yaraan ka caba haaf caagiisa haafkiisa aan sii caba marka wax yaraan hadda ku shubanaa seela labada iiga dejiso so I can prepare for the day intaan yarta markaan cabo ilaa hadhu intaan quraacdii laga gaagaaraayo labada iiga degaysaa so will be easy for me haddana shaaxaan karsanaynaa halkaasa ka bilaabanaa morning routine fiiriyoogan wuxuu ku saabsanaay maadaama ilmihii quraac joogaan haddana iskool ay leeyihiin oo iskoolkiina guriga lagu suubinaayo dugsigii guriga lagu suubinaayo waa was double maxaa la dhahayo shaqay noqotay marka daas waan fiiriyoogaan usoo suubiyo to see sida annaka subaxdii aan biisa u nahay saaxan u qabana insha allah marka shaaxan karinayaa bankiga maanta quraacda ka dhiganuna which is ilmaha waxay jecel yihiin marka aan guriga joogno kale dheeraan naga canjeeriya waxaasoo bankiga u kariyaa ma marka qaarkood marna wixii kale wada iska cunaa so today bankiga laba noocaa karinaynaa wish ayanka iga dalbaday mid laba nooc qaarna mid ay dalbadeen kuwa kale ma cunaan soo kuwa kalena koodi originalka un karna insha allah marka ila daawada fiidiyooga marka bankeygana waa kana kan originalka kana usual karsanaa caadiga ama same club-kiisa weynka bacda ku jiro laakiin maanta kana iga dalbadan inaan u kariyo marka kii same club-na wuu naga dhammaaday oo brotiinka lahay oo marka kaasna waa karsadaa kan same club oo brotiinka ay ku qoran yahana waa karsadaa sometimes kaas xoogaa ilmaha haddiisa aqoono kale wuu ku adagyaso waa isku daraa kan iyo kaasan isku qasaa siday isu meel dhex isugu imaadaan marka kana labadoo qaala rabaan labadoo saddexdoo qofkii cunaayo haddana kan kalaan karnaa marka basically bankeyga waa iska easy hadda ka horna fiiri waan kusoo daraa umaleyna dadka gabdhaha saaxiibada waxay dhahaan bankeyga see loo suubiyaa so complete waayo horta mastel kuligood waxaa ku qoran complete inuu yahay waxba uusan u baahnayn oo biyo bis aad ku darsanaysid kabacdina aada dubaysid ba aniga lilabeed sida testiga beer igu noqdo hal xaba ukunaan ku daraa
وحير أو حنكو درا أوليف أويل أو 1 تابل سبون عمل إيه أما هالقاعدو قاعدو أو عنتظر لغو عنا هالقاعدة أكو درا مركز توحي كو حرنتا هاي how big is your family أو family size كي كو حرنتا مركز أنا ما داعب اللابا بيان كي كده أن كرنايا كان وحير أنك كرنايا كان كرنا وحير أنك كرنايا إلمي هيجانا ما داعب إيه كلا دورتين وحي so it's not that much مركز إلا فير سادا هدار دي مركز عانا أما كو درسو half عانا أما كو درا يا half BA marka sida caan hin iga badan hadhowna biyihiina is iga badan waa isku mix kareya daartan caana ka dhigi kartaa daarta biya ka dhigi kartaa daas maara soo daas is way in loo soo biyo marka ila socda insha Allah bankii gan karinaa marka hadba ka saas kuu qastid naag shur xogaa inuu ku jilco oo biyo xogaa saas uu kugu jilco biyo ku noqdo haduu adkaado biyo hada ku dara wax yar oo adigi damaan oo lila beed oo meesha dhex ku imaado jileec bashaqan oo biyo biyo ka noqonin oon adeegna ka noqonin marka xogaa jileec dhinaciisa u bado biyaha lila bad ama caanaha u karso insha Allah ka bacdana waa dubeyna marka ila socda insha Allah marka oil yaraan korka uga daraa I don't know ana iska jecel oilka birta ma ku dhigto non stick waaye laakiin just I don't know aniga iga tustaa samaha ma aqaan waxa mala wixii aan barta umaynaa soo am stack ku ta oil ma hada bir isticmaalo kan birta la ina ma mariso u baahan asaga oil ina lagu sii shabo necessary ma ahan ba aniga waa dabiicadan ka dhigta soo am just doing that for extra Hi. Kan hadda waxaan u koranayaa ukuntaana jecel yihiin oo dabka lagu ridaayo sanasab egg ay dhahayaan ee qaar aad dalbada qaarna scramble egg ay rabaan marka tan waxay ku jecel yihiin san marka ugu shubo cusbo yar korka uga shubeysa wax yar oo salt ah uga shubey markay kasto ay soo adkaato hoostika adkaato haddana dhinac kale ugu diyaa dhahan because ayanka ma rabaan dhacaanka korka oo ukunta wixii la hab la habkaas ma rabaan marka waa gadiya in the middle marka waxa galaayo key yellowgi loogu dhexda waxa galaayo ukuntii marka taasi ku jecel yihiin qaar kood qaarna dheer ma geesay ka cunan ka si ka tagayaan bad masalad ku waa weenko kala day laag inaan u filib garayo say ama ade hata korka aan ka dhiga hata deeron ker bad masalad waxay ku jecel yihiin inaan aan saan u gadiyo oo markaas ay cunaan kuwa kalena scramble eegan u karna marka taas waa ilmaha jecel yihiin oo kale oo u suubsa karta kii kalna waa kana aan ii sheegayay insha Allah marka asagana inta ku shuba weelkii la ku shuba waa qasay marka step kii la waso you don't have to see the steps wax yar waaye laba qof leey rabaan marka ma daba laba qof rabto wax yar aan ka dhigay step kana same step la u raacuusa wax kala different ma kala ahan marka inta yarta afartan xabaan ugu daraaya kan kala tan ku dare ka bacdina ukunta oo scramble ka ayadana karnaa marka insha Allah wiilkay wuxuu dhawaa ku caawinayaa inuu bankiga ila kariyo raba marka xabad xabada u dhiiba sometimes oo try gareeyo inuu oo kari karo oo isku dayo masha Allah he's good kabal dhaysa u dhiibe he's doing better hadu next time asiga noo kari doona insha Allah marka tan scramble egg gaasiyo diyaarinaya oo maxay ahayd sida cusbo yar ayadana ku daraa cusbo yar aan ku daraa
marka aad soobinaa marka waa si diyaarin cusbo yar ku daray ayad waa walaaqaysa marka is dhex gasho ka bacdinna hadaan birtaana ku soobiyaa banki ku karnaayo hadii kale tan birta caadiga aan ka jecelahay mastel tan uu daadana wixii guduhu ku daadanay marka tan oo gudana ka fiican tan gudana ku soobinaa marka basically saddex hadda afar ukun isku daray waa qasqasay oo cusbo yar ku daray sambibla deer rabaan wax ku darsadaan filfil oo kaleeto ama adeer rabaan fajis waxay rabaan iska darsan ba ana ayaga iga cunayaan soo taas cusbadaas bisay ku rabaan dhanaankaas iyo markaas bararka oo hadhu birta aan marineyno hadhu aan tusa insha Allah saas iisigaas ku rabaan ba adaa daartii uu kan waxa uu sanjibiil waa ku darsan kartaa spinach waa ku darsan kartaa filfil ku darsan kartaa waxa harta adiga flavorka hadaa jacaysha uga dhiga kartaa insha Allah marka birtaano kala ku soo biya insha Allah ka bacdina barka oo saltiga ah waa ani kan ii yaala marka cusbada markaas hadda cusbadan u baahneen asagaaba salti la soo yiraahdo have to ina salti kala ku darta laakiin wax yar ana aan ku darataayn badma daa barka oo salti leeyahay hadii aan salti bar ama saliid aku isticmaaleysin cusbada u badsa markaas marka tan kale waxa ku macaan tahay hadii aad dabka aad ku daahin markina cabaar markii ay wax yar is qabsato ay soo qalal rabto ay ka dhimisid is easier haddana quraacdu waa dhameeyay insha Allah waa ready orange-ga ma ono olin maantay bad maxaa dhahay sane maxaa dhahay lemonade-kan iyo smoothie-gan shiidan iyo waxaas aan soo diyaari iyo qofkii raba biyo caad inuu cabay minti midka fruit-kan ma salaaxay jecel yihiin aniga weega fruit-ka strawberry-ga iyo raspberry-ga jecel yihiin masal raspberry ku cunaa strawberry na qaar ku cunaa marka saas iska soo diyaariyo kuwa fruit kale ma isticmaalno mastali ma jecelo oo ina bankiga ku cunaan marka waa ka hada quraacdan diyaarina marka quraacna insha Allah ka bacdina waxa aadona iyo sariibkan waa kan labada nooc mid ka rabtida ku isticmaali kartaa kan oo original sariibka Walmart ka meelaha lagu gado iyo ama midka oo maple sariibka midka aad ka heshid ana qaar marka kuwa yar oo kala duwan barta maybalka midka ahaan bare laakiin kuwa waaweyn ma jecelo ayan ku iska isticmaalaan kana fiiro adi safaris quraaca meesha la cunaa sidana iska ayaaruya yes marka insha Allah quraacana ka bacdina hadha waxaan tusayaa fiidiyoogi oo ahay inaan waa maagi wixii ka shaqeynno markuu yar ka tusaan ii sheegay kana ugu daraa kan marka kan hadaa u baratid kan kale lama qabsan kartid kan kale hadaa u qabsatidna kan haare ku noqonaysa marka long term ago inta xoogaa yar yaraayeen ani kan aan baray aan maadaaba kan oo lilibid healthier oo kale oo ka yahay kan kale waxaa ka badan sokorta ka badan aad u jijiidama kana marka waa kana ka macaan marka fiirso samha I don't know why laakiin kana ka caafimaad badan soo kuu iga yeelayo wax iga maqlaa kuwa yarka kale kana ugu dara sariifkan kuwa kalena waxay isticmaalaan midkaas caadiga ah oo barka marka saxmadan caagan u soo gaday saxmadan caagan riisankan ugu soo gmaan isticmaali jiray waa niyo haddii nagu cusub yihiin waxa ugu soo gadan waxay ahayd because weelashii maanta dhan la wasaqeyna mid kasta saxan laba saxan oo isticmaala bakoobal isticmaala marka sa lagu guri jidkadii marka weelkii tarada ka batay soo kuwaan caagaana u soo gado qof kasta kalarkiisa ka qaatay waxaan ku dhahay qof kasta qofkii tablet-ka lagu arko saxankiisa asiga faultigiisa waa so you have to wash your own plates sida hadhow markana kuwa kala xaldhay ani mis kale ani keega waa dhaqday kan aniga milihi moran soo u imaanin waxaan dhahay marka caagaan master caagaan marka wax laguma kululeeyo oo microwave-ka ama uma fiicno
أما عنتك كركرس وكرول إن لغش وما في مداب عاجيهن إثنان سيف لكن بانكيج وكله يباست دي مركز أو كركرين أو هات too much أهين وكله إلما أوفي عنتا عندنا هلو responsibility جد إنه قنيسة إني دخلان مداب وينك أي صح أنكود أيه استان إني responsibility وكبرتان إن شاء الله ما لا كروال دق دق على جورج مركز ما ده حد قوي ملفير لا بدن إيه مجد أنا فيديو كدوباي هذا هو سفير وما نقدر دوبه سان ما يعنى كده استيل بام بامشي بس كسي عياروس مركز إن شاء الله أنا لسه على هدي إلهي إدمه حد أنا وح أود جزء قلناي سكول تايم كاني وقت سكول كسكول ديارنا أنا أفتر قراء أو تابل كنت لك الإنجليزي هذا أنا وسافر السنة أنا ما دابه هي معلمين أنا هوي ده إيه تهاي وأنا ترى أوكي وقت جين لق سكول كواي على سافر يستوى هوم سكول بيسكلي ما أنا هادت هوم سكول أنا ما قلت جري هادرتان وأونلاين هوم سكول مرك إن شاء الله مرك هدي المير ير أكو جو جان ليلة بيت فرام five years all the way to 10 وليلة بيت هار 10 كحد ذاك بحسن maybe وروني حوجا fifth grade كله تو المه اللي بند وقت يلاشين so مرك كوا ير كله هادرتان كان على سوسي من يقود أو وحى سوبس لهاين دادي الراعي لهاين ورك واحد لقوا قرايا رايرين ريرين كي ساسو أسرعناي مركا وعينك إنا أدل السو بسهر من ريرين كي إنا السو بسه أو مات كي إنا أدل على السو بسه هذا هاي ميوزك بي ساينس فبدنا ساينس كأقوم يجرو سوشيال ستاري يجرو سوشيال ستاري وكل مركا أونلاين كقاطن قاركود مركا إسرائيلي هارد ويقف في حق حقاي وح فهم كرنا كل وكور يرا إيفن أذو تقعنا لو وح فهم سنة حتى يكون فيو سام تايمز كنا قلنا هيلث إي أرت حتى إي ميوزك حتى وكجرا مركا إس إيزا مركا إنستركشن كأيام كوسينا يا سيد الله سو بلا هاي أو الله رع راع إلى هاي مركا المها هدي عن حساب قفكي أنك سين أم وح أنك سين استو هارد أنا كل شيء جريت مركا هو وين هدي كوتشو كانوا كل إس إيزير نا كتر هذا هو يلا شقة لا فريسو أنت أدي قل فريسو كده أكون كتر هذا هاي أنصاف فريسو وأصل وضع برنا حتى أنا وحن دونا نونا محل هاي شامبوجي أو محل كمبيوتر هذا يركو سكول كل جسوس سيناي أنا سكول كنا أنا كسوق هذا نواعي بكاب بكوس مركا هو المها أنت جوجو distriga anaka ku noolnahay may heesinin waa weyn kale la siinay la ku yarka marka hada online kale gadi waxa dhayn iskoolka ka soo doonto soo hal xaba soo qaadanuna laba xabana waa heesana ilmaha marka soo isku dagaalna marka soo on time kiisa uu qabsada asiga wixii si marka waa jud aas inta soo qaadanuna marka wan soo noqo guriga imaane marka imaane marka marka horan baxay galaafisa xirtay sidii kacmihi ama arkano waxa laga cararay cudurkii oo soo nagu dhicin ilaahay naga haya anaka intii masulna ah marka iska wipe gareynaysaa colorex wipe iska soo qaada duku yaalo haduku oo linkan lagu buufinaayo anything marka store ka imaato bacyaasha xataa bag waa laga qaadaa aldhaha ilaah naga hayo on bag daahaysta iska isticmaal marka kan iska titir hadon inta buufisid marka wax yar qalala ka bacdi ilmaha si hada kan oo kale marka hada qalalay like 10 second oo ku qalla wax badan ma qaadano soo 20 seconds ayaan maxay ahayta aan siinayna marka galaafiska xiro hadhow marka gurigi keentidna iska buufi wax kasta askalka soo qaad ama meel ka soo qaadatid iska titira just to be make sure ina insha Allah aan safe ahaana ilaayan ilaaliyo inta muslimi annaka be marka hadii xoogaa wixii kugu adkaadaan waxaan suubi kartaa oo family kale ama ilmo waaweyn ay kugu joogaan ilmahaad ay yar yihiin adigina xoogaa wixii aad fahansaneen oo meel u socdaan aad ka siinin in groupyal oo saaxiibada ama dad oo familka oo qaraabo kale ama qof uu address tihiin oo istaqaaneen oo ilmaha isku iskool yihiin inaad tiraahdid maxay ahay taqaar saaxiib ay iskala shaqeeyna ilmaha together ma arkana as caawinay ama sidoo qof kale ku caawin kara atra walaale marka ilmahaada kala shaqeysinaysi ii shaq anigana isku imaanna si ismi isku caawiyaan adii hada ana hada kuwa kuwa weyn ka joogo oo 15 jir ko kale iyo maasha Allah way ku baayeen caawinayaan alxamdulillah wixii kale aniga aan ka saayo ka caawin karno ka caawina marka aad ayaa in kaga mahadcelinaya kuwa weyn ka inka computer ko iska heesto kuwa yar kale waa dibku wuxuu ka taagan yahay marka insha Allah follow me the 101 waa ka waxaan hooma gadan meeshan uu yaalo subscribe times up insha Allah share with your friends inta ku xiran aad ayaa in kaga mahadcelinaya tan weynta marka hadda buuga oo akhrinay ilmaha story-ga oo hore ku aragteen video-ga marka reerinka u dhameysan ayanka wuxuu qornaa insha Allah assalamu alaykum
don't forget to follow us on Snapchat, Instagram, and Facebook.